waxa ogol u codeysay 86 xildhibaan, waxa diiday eber, waxa ka aamusay eber. Sidaas ayay degmada Gurceel ku tahay degmo sharciya. Golaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay in magaalada Gurceel ay tahay degmo buuxda oo ka tirsan degmooyinka Galmudug, iyadoona magaalada Gurceel ay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn gobolka, ahna xarunta ganacsiga ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa horey u ansixiyay in degmo buuxda ay noqoto golaha wasiirada maamulkaasi. Kulankan lagu ansixinayay in Gurceel ay degmo noqoto ayaa waxaa soo xaadiray 68 mudan, iyagoona dhammaantood cod gacan taag ah ku meelmariyeen qaraarkan oo magaalada Gurceel ka dhigaya degmo leh dhammaan xuquuqaadka ay helayaan degmooyinka kale ee gobolkaasi. Kal fadhigiisa 3aad, fadhigiisa 5aad, koorankiisa oo ku guntamay 86 mudane, ajandihii uu ka dooday maantay oo soo gaaray qaraarka xukuumadda ee deegaameynta Gurceel, waxaa ogol u codeysay 86 xildhibaan, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber. Sidaas ayay degmada Gurceel ku tahay degmo sharciya. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 16 November, waxayna yeelan doontaa xuquuqda iyo waajibaadka ay leeyihiin degmooyinka Galmudug. Ansixintan ayaa waxa ay timid kadib markii bulshada ku nool magaalada Gurceel ay hore u dalbadeen in maqaam la siiyo magaaladaasi oo degmo ahaan loo aqoonsado maadaama ay tahay magaalo weyn. Gurceel ayaa waxaa lagu tilmaamaa degmada ugu bulshada badan ee Galmudug, iyadoona halkaasi uu ka jiro dhaqdhaqaaq ganacsi oo xawli ah, inkastoo bishii lasoo dhaafay la daalaa dhacaysay xaalado dagaal, dad fara badan ay ka barakaceen halkaasi. Balse toddobaadyadii ugu dambeeyay ayaa xaaladdu waxay ahayd mid ku soo laabanaysa xaaladeedii hore. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 8 afargees ama xidig 2 2 afargees. Tayo waa Telesom.